بسم الله الرحمن الرحيم. رنتي وحن شعلها إن هلكن وجم هذا اليوم. تمام اللي يرضى عاوة قصوى قيمك الشيء عويزك برشادة وطنية هي الدستورك سيدة حبصمدة له ورحضة طرن أدابت إيا أخلاق من أي كتبتو المدد الدائرة أن فرديني أسلوبتا أكو فردين يد الشبرين توصى يا موتشين يا سيدة ديار وقتهي دردارا كا وايير كدوسو تشيريي iyo weelantiisa waa in mahad celiye waxaan kale oo mahad celiya marti sharafta qiimaha badan ee nagala soo qayb gashay caawa ee hay'adaha kala duwan ee qarankan uu leeyahay oo dhammaantoodba jooga aad baan ugu mahad celiye waxaan kale oo mahad celiya dhammaan inta ka qayb qaadata hawshan horan uga soo qayb qaadatay haddana diyaar u ah way ka mid yihiin macallimiinta la taliyaasha iyo dhammaanba garyaqaanada idinku habaya wadaniyadda iyo dastuurka iyo shuruucda iyagoo si voluntariya iyaga laftooda oo wadaniyadii ay ku jirto ugu diyaara inay aqoontooda soo gaarsiiyaan aad bayn ugu mahadcelin dhalinyarada saxaafaddana waynu mahadcelinaynaa hawshaa taagan iyo dhalinyarada protocol gudoomiyaha waxa weeyaan xarunta ibraahim inta la shaqaysay agaasimayaasha waaxaha oo agaasimaha guudhammaantoodba hogaaminayo iyo howlwadeennada wasaaraddana aad baan ugu mahadcelinaya waxaan kaloo mahadcelinayaa marti sharafta meelo fog inooga yimi oo dalkan u yimi oo keliya inay aqoontooda iyo experienceooda iyo khibradooda ay ugu deeqaan oo si gaar aan u tilmaamayo maayarka cabdifataax oo runtii halkan kelimaadkiisa ka yidhi ilaa ukna fasax yaro uu lahaa ugu talagalay inuu somaliland yimaado waxaana la ballansan dowladda hoose caasimadda oo maayarka hogaaminayo saaxil togdheer jabiley iyo burmayn tabaa inuu waqtigiisa yaro fasaxa uga faa'iideeyo invitation barkoodu sameeyo ingiriiska iyo sida loo dhaqmayo dowladaha hoose insha allahu uu sameeyo wax xidhiidhada caalamiga ah aynu doonayno inuu dalkeenna kusii xoojino waxaan kaloo mahadcelinayaa labada hablooda dhinaca fadhiya da'da yar waa asiil iyo ugbaad oo ah aqoonyahano ka yimi waddankai suudan jaamacadan runtii badan bartay markii dambena shaqooyin wanaagsan helay iyagoo shaqooyinkoodii ku jira soo gartay go-aansaday inay dalka yimaadaan oo aqoontooda ay runtii halkan keenaan wayna keeneen oo kamiinada ugu waaweyn ee somaliland ay leedahayba ay aragtidoodii iyo aqoontoodiiba keeneen innagana wixii ay nagu kordhin doonaan bay diyaar u yihiin iyagana si gaara baynu ugu mahadcelinaynaa waayo waa dadkeennii oo wixii ay doorbidayaan waxa weeyaan taasina waxay ku timi qofka oo dareemaya muwaadinnimo arkayana dalalka kale sida ay shacabkooda iyo dhallinyaradooda iyo xukuumaddooda dhammaantoodba ay isugu tiirsan yihiin ay horumarinayaan waxaan runtii kaga baxayaa bushaaro horta waxa ah dalkeennu maanta wuxuu marayaa meel aad iyo aad u wanaagsan idinna mustaqbal fiican baa leedihi oo aan isleeyahay kaayagii iyo inta iga dambaysaba uu ka fiican yihi maxaa yeelay nabad baynu haysanaa xor baynu nahay oo intaad doontaan baa caawa halkan joogaysaan oo guryihiinnu ku noqonaysaan horumar baynu samaynaynaa waa ogtihiin oo dalkeenna iminka intaasoo kambeni baa imanaya waa ogtihiin oo birishyadii inaga wada googoonaa iyo dhammaantood hadda waa dhammaystir waxaa ogtihiin in ilaa 25 kambeni insha allahu aynu rajaynayno inay soo degi doonaan saaxil oo free zoonka ay degi doonaan oo dhammaantoodba shaqooyin ka heli doontaan waxaynu rajaynaynaa inaad dhammaantiin noqon doontaan mas-uuliyiin dalkan u shaqeeya waxaynu rajaynaynaa inaynu dad kale dibadda uga yeedhanno waayo inagu dad yar baynu nahay waxay ogtihiin inuu baatroolka aynu baadhaynay muddada dhowrka sanaa maanta uu dabadaba u soo dilaacay ilaahay inaynu ka rajaynayno kuwii xaqiijin lahaa inaad idinku noqotaan 2003ga sanadka soo socdana sidaa la gartay ama heshiiska lagu galay ceelashii ugu horreeyey la bilooliyo arrimahaasoo dhan
kambariyadii macdanta iyo baadhayay baa inala jooga. wax badan baa waxa weeyaan runtii ay tahay inaa aqoon ku xaqiijisaan baa loo baahanyay. tusaalayaashii iyo casharadii aa caawa qaadateen waxaan rajaynayaa iyagana inaa meel ku qorato in mas-uuliyiintii hadlay ee niba majaal uu ka hadlay mid waliba midaa u baahantihin aan u baahannahay buu mid walba in la weereeyo oo la dhaqan geliyo ayaynu u baahannahay. waxaana laynoo sheegay in aqoonta meel hore laga soo bilaabay dadkeennu hore ay dadaali jireen oo iyagoo waxa weeyaan ama carab ama ingiriis waxa weeyaan baranaya nin waliba horta intuu yaqaano uu gudbinayo taasina waa wax loo baahan yahay. ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii xataa yidhi baliguni aya ayadna ha noqotay iyo gudbiya. taan waxa loo baahan yahay waxa aa barateen iyo waxa aa qalbiga ku haysteen oo wanaagga ah bulshoweynteenna inaa la wadaagtaan. ujeeddada aynu xarunta u aasaasnay barashada wadaniyadda ee dastuur iyo waajibaadka wasaaraddu waxa weeye bulshadeenna somalilan inaynu barro dastuurka iyo shuruucda iyo wadaniyadda aynu barno oo aynu ka gudubno qabyaaladda iyo qoqobka iyo dib u dhaca aynu u gudubno oo soo saarno jiil iyo dhallinyaro aqoon u leh dastuurka iyo shuruucda, ixtiraamaya dalkooda iyo dadkooda, ka kobca oo ka kora wixii inoo geystay dib u dhac, u gudba wax alla wixii horumara. mafaatiixdii idinkaa haysta maanta, idinkaa laydin dhiibay, idinkaa qasnadaha khayrka ku furaya, idinkaa qasnadaha horumarka ku furaya, idinkaa qasnadaha midnimada ku furaya, taasaa insha allahu aada diyaar u tihiin. annana waxaanu diyaar idinla nahay wax kasta oo idiin fududeynayo idiin sahlaya inaanu waxa weeyaan insha allahu aanu dadaalno. xukuumadduna diyaar bay u tahay dhallinyarada oo 157 mujtamaca somaliland in dhinac kasta wixii lala qaban karo lala qabto. waa ogtihiin mashruucan shaqo qaran inuu maanta inoo hirgalay oo dhallinyaradu si otomaatiga ay shaqooyinka wiilad iyo hablaba ku helaan oo saraakiil ku noqdaan oo madax ku noqdaan. waa horumarkaynu hiigsanayno, kaasaynu waxa weeyaan runtii ku tallaabsanaynaa. waxaan kaga baxayaa midnimada caawa ku wada fadhidaan 8 maxaa dhahay degmo ee waxa weeye caasimaddu ay lahayd. waa bushaaro wanaagsan inaad sidaa gacmaha isu qabsataan bulshada inteeda kalena isku hogaamisaan. tusaale yar waxaa idinka siinayaa 3,000 idinka horreeyey waxay maanta wax badan ka tareen bulshadeennu sida ay u nooshahay. maalintii uu aheen gurtay dhallinyaradii 8 degmaba way iga soo gurbatay iyagoo qaar biyo sida oo qaar saabuuse sida oo qaar xooggooda sida oo qaar bawax sida ayay yimaadeen. runtii qayb weyn bay ka qaateen, dadka way ka duwanaayeen, waxay kaga duwanaayeen wixii ay xaruntaa ka barteen, wixii ay iyagu isku barteen. waxay sameeyeen maalmihii dambena waxa weeyaan waxay u samaynayeen afuro ayay u samaynayeen iyadoo itaalkooda ay ognahay ayay dhammaanba hay-adihii kala duwanaa ee soo gurmaday ee gobollada ka soo gurmaday iyo gaadiidkoodiiba ay afurooyin u samaynayay waa intay qaban karaan. waxaan runtii isu kaashanaynaa inagoo ilaahay kaashanayna inaa kow ilaahay subxaana watacaala caabudaan oo ku xidhnaataan qarannimadana ilaashataan. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.